qawaarishta gobolka oo dhacay arxanka daran yaal shabaab waxay tacadiyo xoogan ku hayaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool dalka taasoo ay ku banaysteen naftooda maalkooda iyo sidoo kale sharaftooda warbaahinta qaranka Soomaaliyeed ayaa booqatay deegaanka Cadale oo ka tirsan koonfurta gobolka Midug halkaas oo qawaarishta gobolka oo dhacay yaal shabaab ee arxanka daran hal sano ka hor ay gubeen ceerashii guryihii iyo baraagihii ay ku noolayeen shacabka ku nool deegaanka warbaahinta qaranku waxay heshay macluumaad ku saabsan dhibaatadii qawaarishta gobolkooda dhacay ee ka geysteen deegaanka Cadale ee koonfurta gobolka Midug waxaa dhammaan bas beelay guryihii baraagihii ceelashii maalka ay lahaayeen shacabka Soomaaliyeed ee ku noolaa deegaankaas hayeeshee dadkii deegaanka oo qorga u qaatay in iska dulqaadaan dhibaatadii argagaxisadu ka geysteen halkaas ayaa deegaanka iminka dib ugu soo laabtay معلن عبد الله الشيخ صلاد وقدوميها ديغان كعدلي وحو ربهين تغران كأشيغي إن قواريش تقبل كدو دعاية الشباب أي تعدي كجيستين ديغان كا تاسنا أي غيب كتاهي فلالك أرحن كدران إي بالمرسن دينتا نصوبان إي مقام سرادكتي إلا لنتا نفتا مالك مسلمينتا قواريشتنا أي كو هيان شعبك سوماليات يكونوا لدالك ماشان عدلي وي وحو غاستقا وسل ماشي ليلة دقمة وسل aan marku hoostago tuulooyinka kamid ay weeye waxa ceelkaas uu ku xariira oo uu saldhig u yahay shan ceel shanta ceel maartay shaga baa ku xariirta inta dalkaas ka degani ceelkaas ay ku xariiraan oo saldhig u ah oo ka jiga qaataan waxa weeye waxa la gubay bishii hadda shay soo socota soo qaad markii intii sadhaan ayaa la gubay bisha bisheedii kala weeye waxa gubay sida anaku aanu dadka ay maartay sheeganaya al shabaab diinta islaamkana ma qabto in maartay dal islaameed iyo diin islaameed in la gubo looxdii baa la gubay baraagii baa la gubay guriyihii baa la gubay waa muqdaan waxa doonayna marka intaas dad naga caawiyo oo noo dhisa oo maartay shino nooleeya dadka islaamka oo maartay wax la baxa oo maartay dadka masaakiinta ahaa waa ka qaxeen waxa weey guriyihii lumaan soo laama hadda aradkoodu yimaadeen markaana guri faaruq ah oo aan deganin iyo balbala ebera iyo ceeshu maartay ka bishaabaraagi iyo ebera la gubay intaas baa loo yimid axmed xaashi cawaale waa mid ka mid ah dadka deegaanka cadale waxa uu muujinayaa in qawaarishta arxanka daran yaal shabaab ay tacadi naf iyo maal bale ay ka geysteen halkaan 27 sano halkaan ayaa la cabayay dadka degan uu joogay ilaa 300 iyo siyaado dad ayaa hoos yimaado ku noolaa waqtigii qoladii hadda intii hal sano 12 bilood ayuu guban yahay sidaan hadda uu u barakacay ummadii u qaribantay dalkii aad deganaan jirnay guryaheenii dugsidii darsimadii masaajidkii wax walba oo aranagu haddii ilaahay kuud maayo aan ama ku noolaan jirnay ama ku indifaaci jirnay waa u jeedaan walaal muslimiinta dhamaantii waxa weeye waa xas muuqda weeye waxa la waxina la kaga qaban karo iyo cidii noo timaad iyo cid kasta oo gacan ka geysanaysa waa soo dhaweynayna geelu ka cabahayo xoolo cabahayaan biyaas yar ka helnaa ceeshi qayb baa noo caymatay baraagii waa kuwa sidaana laga dhigay marka waxa weeye waa soo dhaweynayna wixii muslimna oo haddii ilaahay ku maayo baahideenna wax ka qaban karana inay wax nagala qabtaan oo na soo taageeraan intaas baan codsanaynaa meeshaana waxa haddii ilaahay ku maayo gubay ama mar walba kula dagaalamayna waa al-shabaab imanka qawaarijta oo meesha jira hadda waa ka qabanay intii hadda waxa weeye ilaa 4 bilood iyo bar waxa weeye aagaan ma aysan iman gacanteena bay ku jirtay cidu hadda ma sii dhawa ilaa halkaas baa sii jirnaa ama ka soo aroornaa difaacyadeennuna bacad weyne buu joogaa waxa weeye marka sidaas weeye waa kula dirirayna waana kula diriri doonaa horna waa kula diriri jirnay hooyo caasho kulana khayre oo dhabankeeda iyo dhaayahda ay ka muuqatay tacadiga qawaarishta ay ka geysteen halkaan waxay deegaanka cadale kulahay tukaan ay ka maarayso nolosha qoyskeeda laakiin qawaarishta gobolkooda dhacay al-shabaab ayaa dhammaan gubay tukaankii bishaan bisheedii kale tukaan buurna ahaa waa ka barakacnay ilaa maa bishaan bisheedii kale turjiif baan iska ahayn tukaamadeennii aan ku caruuraha ku dilan jirnaa saan bay u galeen waxaana qorshay waxa xiilahay qorsheeyay qorsheysan horta balse anagu muslimaanta iyo hay-adaha gargaar uga rabnaa ilaahay baa gargaar leh shacabka soomaaliyeed ee ku nool gobollada dalka ayaa iminka ah kuwa ka soo kabanaya tacadiyadii xoogganaa oo qawaarishta gobolkooda dhacay ee al-shabaab ay u geysteen naftooda maalkooda sharaftooda iyo diintooda kuwaas oo qorga u qaatay dhammaan iska xoreeyaan qawaarishta gobolkooda dhacay ee weli haraadiga ku ah gobollada dalka baasha calaxashi
warbaahinta qaranka hadal